وحان عدسان إن عيد والبا ونوغوي ما دو ميل ددوين إليه هاي ودقان إن إرهاليكا نقطو وبرنا يسوسي لوديسو ولو قرحيو وحان مروال باوسو جيدين يا دادك الصومالية دا شرفت له إرعاسمة ددقان ميلها ددقان تهين حرمها أديك قودي اسكاليها دادك اسكوة دليهين لكن لها حرمها الدولة دا حرمها الدولة دا مركل إليه هاي معنى هادو وحاوة ايه ووحا لإسكوة دليه marka dawladdu ma aha qabiilna ma aha qoysna ma aha qofna ma aha marka la yiraahdo dawladda iskala waxan macnaheedu waxa waa wixii dadweynaha ka dhaxeeyay ee dadku ay wada lahaayeen marka si aynu u qurxisano si aynu hay'adaheena ugu dhisano si aynu dhaqaalaheena kor ugu kaco bilicdeena kor ugu kacdo waxaan codsanaynaa cid walba oo noogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo degan inay raali ka noqoto oo ay u banaayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan taasna waxa weeye waa dardaaranka bulshada leeyahay in amniga laga qayb qaato in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan waa la ino dhisay aan bilicdeeda ilaashano waa la ino dhisay aynu ka ilaalino wax kasta oo dhibaya ama fool xumeynaya inaan ka ilaalinno loo baahan yahay waxa loo baahan yahay jidkaas u ballaaran ee loo qurxiyay inaan haddana la soo buuxinin laamigii oo aan hadeertan meesas la soo tubin ayaa la rabaa waxa la rabaa sidiisa inuu ahaado sidiisa u yaalo ayaa la rabaa qorax baa taagan tihiin raalli ka ahaada idinku dheereyn maayo waa maasan tihiin si gaar ah runtii dee xaafadaydiina moogtay waa tan marka waxaan rajaynayaa inay ay gaari doonto laamigu si degdeg ah dhammaan xaafadaha Muqdisho gaar ahaan xaafadayda inuu si gaari doono aad iyo aad u mahadsan tihiin marka la waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada